بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد ولا ليال درسيga maanta wuxuu ku saabsan yahay kafaa'ideysiga iyo qiimaha uu leeyahay qofku inuu quraanka akhriyo لأن إلهي سبحانه وتعالى وحونا أمري إن aan quraanka akhrino nabigiisuna kadalika aayado badan ayaa arinta tilmaamaya. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigiisa la hadlayo ummadda nabi maxamedna gadaashiisa kala hadlaya wuxuu leeyahay warattil alqur'aana tartiila, quraanka akhri oo tartiili. waa meesha culimadu ka qaateen xataa in quraanka la qurxiyo qiraa'adiisa iyo tajwiidkiisa inay waajib tahay. إلهي إسقو أمانة تذكر بني إسرائيل يا أهل الكتاب نجوه الري وحويل الذين يتلون كتاب الله ويتلونه حق تلاوته تلاوذيس حق يسين جرين مركب معناها وين آخرين جرين وأمان إلهي سبحانه وتعالى وكو أمانة يدك نجوه الري نبينا عليه الصلاة والسلام كما في الصحيح عن أبي أمامة رضي الله عنه نبي يقول عليه الصلاة والسلام اقرأوا القرآن والقرآن كأخرية فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. أمر كنبي عليه الصلاة والسلام وحكول على أمد المال والبيجوكتو يقيمه هذا كالدول أمد مركو حلوبها إن قرآن كلا أخرية وحا إسلام مركي ماشا إيمانيا فوائد بدن يكون جرت قرآنك maxay tahay. waxaa ugu horeeya in xarafkii keliya ahaa ee quraanka oo akhriso inuu ilaahay 10 mar kugu siinayo. nabiga alayhi salatu wasallam man qara harfa min kitabillah falahu biha 10 hasanat. halka aayad halka xaraf oo akhrisay ayaa 10 xasano ku yeelanaysa. la aqulu alif lam mim harf, alif lam mim harf ma bal alif harf wa lam harf wa mim harf. marka waxa waaye darajaadkaaga iyo makaanadaada cinda Allah iyo xasanaadkaaga ayaa kor u kacaya bimujarrad ina quraanka ilaahay akhris. haddii laga tago arintaas walaalayaal qofku wuxuu ku dhacayaa alhijratu can alqur'aan, quraanku ka haajiray. arintaas nabigu aad buu uga ashtakooday. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. إلهي وقومك قرآنك وكهجرودين. علماء مركي كورمين هجرة القرآن وحي كتل المامين هجرته 3 هجرات. توه الرسول حواي ويكجورين أو ويكتجين القرآن كبر كل هجرته وحلا ويكجورين أو ويكوريين. صدح وإنا كدك تونات إنا كهاجر القرآن. أولا الهجرة عن تلاوته، تلاوة هذا كهاجر. أو نقطانين أخرين هبين إيمان الذين يتلون كتاب الله آناء الليل وأطراف النهار. هبين كيسا عديس إيمانك كيسا عديس كو أخرين الكتاب كو مركا هجرة تلاوتي ناس كإلى سؤال كل حين. هجرة اللباد وحوي الهجرة عن العمل به. قفك هدو أخري لكن وكو عمل فلن هجرك لو كل عين. وقرآن كوحلوك يعني إن لو كل نقبه ونونغ الدستور في حياتنا سواء أن أهانوا الدولة أما أهانوا أفراد. كانوا وحلو بين القرآن إن ما تقانا لو نقبو أن لقى هاجرين. هجرة سدحات وحالي الهجرة عن الاستشفاء به. إن القرآن كله اسكو دوين يسوونه هجرة كله. القرآن كأخرنا هجر لكن أنا ما أنت هتجر ردان أنا القرآن كسكو أخرني. النبي عليه الصلاة في سنن ابن ماجه وكل هي من لم يستشفي بالقرآن لا شفاه الله. قف كان القرآن كسكو دوين إلهي ما دوين. marka waxa weey walaalayaal quraanka waa inaan laga hijroonin, tilaawadiisa aan laga hijroonin, camalkiisa lagu camal falo aan laga hijroonin. in ma taqaana la isku laga dawado quraanka laga dawraadsado quraanka. لأن إلهي وحليه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وحان كسو دجنو إلهي قرآنك وشفاء ورحمة المؤمنين تروى. قرآنك إلهي شفو كتل معه. يا أيها الناس دولك يا أيها الناس قد جاءتكم وحائرينتي موعظة من ربكم وهنو إلهي حقي سكتم وشفاء يعافمات لما في الصدور
wixii ku sugnaaday qalbiga quraanku marka guduhu hagaajiya qofka markuu tilaawadiisa akhriyo hadda waxay sheegeen nimanka daraasaadka ku sameeyay inay xataa qofka khalaayaha jismigiisa iyo mataqaanaa unugyada jismigu inay mataqaanaa ku noolaadaan quraanka tilaawadiisa oo ilaahay subxaanahu watacaala qofkii quraanka akhriya oo ilaahay caafimaad ilaahay subxaanahu watacaala uu ka siinayo arrintaha lagu dadaalo hadalkaa kooban ee muhiimka ah ee nuxurkiisuna uu yahay war quraanka aanu akhrino aanu ka haajirin inaan akhrino inaan ku camal falno inaan isku daweyno ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu naga dhigo kuwa quraan ku camal fala ee mataqaanaa akhriya ee isku daweeya ilaahayna dawo u geliyo والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله على سيدنا محمد